السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت aan mawduucan ka hadlin ka hor su'aashan ma isweydiisay weligaa bishaan barakeysan maxaa loogu bixiyay magaca Ramadaan? Waagii hore bisha waxay lahayd magacyo kale oo ka mid yahay taatil oo macnaheedu yahay qofka il burqanaysa ama ceel biyaha ka soo darsanayo waxaa loo yaqaanay taatil. Sidoo kale waxaa lagu magacaabi jiray Zaahir sababtoo ah waxa isku soo aadi jiray bisha markay dhalato iyo ubaxa baadiyaha markuu soo baxo roobku markuu da'o kadib. Bilaha Carbeed marka magacyada waxaa loogu bixin jiray hadba xaaladda cimilada sideeta. Waxaa la sheegaa in Kilaab bin Murra uu ahaa ruuxii soo jeediyay in magacan loo bixiyo Ramadaan 200 sano ka hor Islaamka. Sababta ka dambeysana waxay ahayd kuleylka daran ee bishan la kuusan jirtay. Oo Ramadaan waxaa laga keenay ereyga Ar-Ramd oo macnaheedu yahay kuleyl daran. Waxaa jira aragtiyo kale oo fasiraya sababta bishan lagu bixiyay magacan. Waxaan ugu muhiimsan in Carabtu bishan ay sifaysan jireen warmaha iyo seefaha si ay ugu dagaalamaan bisha Shawaal ee soo socota. Waxaa la dhihi jiray marka yarmuduuna silaaxahum waxay sifaysan jireen oo diyaarsan jireen silaaxooda ama hubkooda. Macluumadan inaad ka faa'iidaysataan rajeyna ha ilmaamin inaad like ii saarto si dad badan video u gaaro. Aad u mahadsantahay.